Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eele ayaa kulan looga hadlayay dhismaha iyo dardargelinta howlaha garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur la qaatay maamulka gobolka Bakool. Wasiir Eele ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee Xudur muhiimad gaar ah uu u leeyahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu dalbaday in siyaasiinta jaaliyadda Koonfur Galbeed ugu baaqay in garab ka siiyaan dhismaha garoonka. Muhiimaddana wali ataa un handeernay deegaanku ee degmada Xudur gaar ahaan gobolka Bakool wali la dareertana in eelboorka usan lahayn ee xayndaab oo xoolo ku reebo oo siligaas oo xayndaabkan lahayn wali kale garoonkan lahayn terminal ma lahayn walaan wali hadda koray wali rajaynaa insha Allah taala lamadaas arimoodba in wali lagu qoobado kor iyo olis ku kaalada dhamaan bulshada ee Soomaaliyeed gaar ahaan dadku reer Koonfur Galbeed oo iskaaladaayeen wali ku rajaynaa arintaas in walba aan ku qoobano insha Allah taala wali rajaynaa si isxilqaan in aan ka dhisna garoonkaas ee maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho aadna iskaalmayaaso ee reer Koonfur Galbeedna qaasatan iyo dadaal badan insha Allah arintu ku muuji doona wali fariin codsiye aan direeyay dhamaan bulshada ku jeeda ee umadun Soomaaliyeed gaar ahaan dadku deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda hooyo eeyin haan banaanka jar iyo haan eeyo eeyin haan guda jar insha Allah taala wali rajeeyay dhamaantii oo inay ku jawaaban fariinta uu nandirahayn wali waa fariinta uu nandirahayn wali aragaa haytana eelboorka inay uusa xaaladii san faylnayna ee qaab walba hadii oo dhinac oo ee xayndaabka eeta iyo hadii iyo etaab dhiniga terminalka insha Allah taala wali ku cusnaad dadka muxsiniinta ee walaalnyogaan ee dal dibad meel biyo roogan in arintu isxilqaanka insha Allah qaybtii ay ku qaadaan ee wali in ma hadnagay maamulka gobolka degmada oo ee bulshada reer Xudur oo insha Allah isla markiiba ku jawaabeen arintu una sheegni yoona ballan qaadan wal Allah wali karaan shee ee wali si qaas ah ka ma hadnagay gudoomiyaha degmada oo ballan qaaday wal kala hoo waayaan in xoolo badan iyo leeyino gaal badan iyo sheena doonan garoonka la dhisaa irin badan iyo sheena doonan loo badan iyo sheena doonan wali la naajis ka laaw qeyr eed iyo aan ma asanta mudane gudoomiye wali neen la tooyataa oo garoonki wada dhistiin la tooyataa insha Allah taala ka wasaaradahan ee dawladda Koonfur Galbeed oo aan korreey madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Aziz Xasan lafta gareen oo amarnaysay inuu garoonka uu banna shaqadan uu qabsan wali rajeeyayna inuu inay kaalintaan uu ku qaadan sida gudoomiyaha baan ballan qaaday unoon inuu ballan qaadna kaalintaan inuu ku qaadan Suleyxa Siman Cabdiraad yahay telefishinka City Muqdisho.